qodobay qodobada laga rabaa maxkamadda joogta qodobay arrimaha aragti wax laga qabto ay daaradu ka qabtaan oo Soomaali ka qabato waxa loo qodo heel wixii lagu geystay inaad u istaagto kaas wax laga qabto barnaamijkan waa duumi doona dadka Soomaali way daawo doonaan qof kastoo daarada qof kastoo hawiyay qof kastoo dilay qof kastoo raxweyn gurigiisa u galeysa warka hadii aad daarad weyso Soomaali way imaysid arrintaada adoo il ku haynin qodobayso waa la qodobaystaa karta dhigo okay muhiimad waxa waa yani ilmahayga tilay qaatay magaala laga siiyay ninkii baa siiyay hasiye muxuma anoo ilmahaygii kale ilmahaygu waa kala aabo wiilkayga cunugayga weyn anoo ka hadlaayo qolkaan iska saaran buu ninkii iga soo daba koray daahir cali soo buu yimaaday hooyaday iyo faarahaygii buu galay xumaan kasta igu sameeyey haddana qaalid mulla qol soo furay qolkii markuu soo furay wuxuu yiri naagtan waa qaxbad dhilo weeyaan wiil baa ka dhalay gabar kama dhalin ilmahaygii baa lagu kala dafiran faanti ayay chaakarna way soo furisatay waxay tirtay 10,000 aan arag baa ku siiyay adiga wax kasta la soo biyo kale ma garanayo waxa ka qaban ka dhaanada wax ka qaban karaan kale idaaradku way daawadeen ma jeertay gabadhii lagu weyn karana gabadhii lagu weyn karana haraadeen waa laga soo wada horjeestay wax kasta oo xun baa lagu sameeyay gabadhaana wareysanaya aniga gabadhaana adeertay sukeeyay daabal wayay waxaan ku weydiinayaa ayshay wiilka ku dhibaateeyay iyo ma jeertin kaya ma taan xukee reer mahad baa hay buu yiri waan gartay reer mahad meeshan waa joogan dad ma Khalid Mulla kala kulantay dad noocay aad kala kulantay maxay ku yiraahdeen markaad arrinkii u soo bandhigtay hawshaada ma dareen warcid hawsheed gasho ma lahaan anigii baa daalac lay sii raacday anigii baa liicay anigii baa qolo laga safartay anigii baa lay cunay anigii baa dhinac kasta laga soo galay faanta aniga Khalid Mulla qol iga soo furtay wuxuu dhahay naagtan waa kaala xad nin buu ii soo furisay muusan idin kaala caayisho inaad eertay baa adna tahay gar naqso ninkan wuxuu kaaga qaldan yahay sheeg waa kaa qabanaynaa qol baa ninka layga soo furtay nin baa lay soo furisay waxaa lagu yiri waxaan atid ku hadal iska baxa dhowdina ma faantay wuxuu doonuu sheeg sheega uu iska baxay waxa aniga waxa caruurta caruurta lagaa qaatay ma laba cunug baa ma saddex baa saddex weyaan saddex ilmood baa iga maqan mid waa leel kasii iska daaxaga iyo dhig curadkayga weyaan labada kale waa yararka ah midna laba sano jira gabadheedan sideed bilood bay jirtaa wareedhe bal ii dhiiba bal ii dhiiba bal bismillah ma gabadheena sugeynay soo maaha arrinkii hadda mise waa gabadh kale gabadheena sugeynay weye qaboojiyow daraad gabadheena sugeynay weye maya arrinkani waa arrin kale weeye gabadhii darwish 50 uu lahaa waa uu qabaa Soomaali gabadhaasi waxaa la yiri gabadha darwish 50 lacagta ku shilay oo qabay ilmaha u dhashay kiiskaas waxaa la yiri dib loo dhigo hoos loo xaliyo hadii la xali waayo ugu baaraya saaxiibada malaha gabadhani marka maxay ahayd marka waa yaayadu gabadhani waxa weeye gabar ma jeerteena oo maxamuud saleemaan oo cuur maxamuud oo cabdi ciise ah oo nin reer mahad u dhashay laba cunug nin leel kasaare wiil u dhashay dabeytay ninkii eema hada dacweeyay eedo umul ah ilmihii baa laga qaatay waa garta ha laga qaatay muxuume waxba la qarimaaye gabadhaana fiidiyo inta ka duuba ku hadday oo fiidiyo kale ka duuba adoo qaawan baa ku soo dhigay waa garta hadda ha muxuume ee ninkii inta kaga maharine ee gabadhaanu ido afaarista ku jirin oo habe hore wiil ee nin leel kasaa u dhashay sida loogu soo celin lahay ka dacwoonaysa oo ka hadlaysa ayuu kiiska hooyad keenay qolka soo qabsaday gabadhaxay wuxuu kale u yirina anigu gabar anigu naagtan wuxuu hal wiil bay ihaysaa ani gabar ma dhalow dha kama dhalin ninku waa aya markaa waa qolaba isagu ninku waa cuur maxamuud ee mahad waa gartay dabeytu waxa dhacday Khalid Mulla ayaa qol u soo furay ninkii 6,000 oo qof aad daawanaysay iyo 6,500 ninkii wuxuu dhaa naagtan waa kaala xadba waa Khalid Mulla baba telefoon raaxada iga qaaday fikra iga soo qabo ii kaadi mi abdiyo waa garta maya mi abdiyo balu kaadi garaad balu kaadi u kaadi arrinku waa adag yahay arrinku waa adag tahay fiiri haddii Soomaali ma ajirto oo bini aadnimo ajirto oo muslimnimo ajirto oo daaradnimo ajirto waxaan rabaa arrinta caayisha wallahi serious waa caayisha guri ma haysato nolosha laga riday caayisha guri ma haysato caayisha iyaal ma haysato caayisha aabba iyo hooyo ma haysato caayisha walaal maanta gar taagan ma haysato waxaan rabaa arrinta inaysan noqonin kaftan ay serious noqoto waxaan rabaa gabadhaasi nolosheeda inay dhammaystiro ilmaheeda sida loo soo celin lahaa
قبل اسمح الله مير فقارة ان لقول نقو مسعود بوال دقي دارودو كنتن حالات ومكتيد احيلا بحي ويا كبح الدبا كبح بسم الله الرحمن الرحيم وريو ورطة رالة هذا عاو هبين باشاقين يا هدا انقل يا داد بوغي وحيرا مقشان رالة هذا ورطة نيو يا قبل نواب قبل قروح بضم ما شاء الله هدناها قروح بضناتي واب عنقا ان تاني عارك تدي دير عاتدا بان ميت كغ اورانيا يو غبدو ما دايما اي غبد عمر محمود او لاندير اي عبد عيسى اي تاي نينكونا اسلا عمر محمود كي او يحي وردانيو نيمانكو حرتبان اسلا نهاي لكن حاجوينكا اسما فرغلينو الا ان اسو حبر وعني غبدي ميانو لوغوينا او دول بانتا هان بان لوغوينا وحانو نلهنا هدي الهي كو يدنا هيو انغو وخبا او قبان كارين او تلكودينا دي انا مو غان دافي كارين ina nuno laa anagoo dhulbaanta ma wax u qabaneena waxaan leeyahay marka horta inaad ma qalantid caayshoy kun iyo koob jeer ka raali noqo walaahi billahi dhalaalkeeda baxaya ilaahay iftiinka ku nuuriyan ku leeyahay aan inaad eray ka kulay harti waa la wada yahay anaguna xagan dhulbaanta hawlaha waxa weeyaa anaga un baan loo xisaaray xaga ma jeerteen kana ma jeerteen nimada xagana warsan gelinimada hadii ay macquul tahay تعالوا وكل اللي خبوتي هودهان لانك ما تعرفين ريرك يو محسن باق عن تكل جاي خبوتي ودا ما ينادر ينادر وقبل ده ينن لقوا ينن مي عبديو وعب وي وده وينك حين إن أقول كاي إنه جينا إن رحيد البهان تي أبقى بنكره هل كاسك والمروح على هذا هاي أذان نهرتيا والمر ما هذي كلام ها ها يمكن أنت أنا الكاميرا ضفرني كار واوي دي سؤال وحقو ده إذاكم حاجة قبل كتر عارك كي جمكت هاي waxay dhana naga wax ka qabanayna walaashayn baa tahay noo sheeg waxa khald markaa aniga ay galaftirkooda hadda gafiga galeba may way ka qabanaya fi qabanaya shakiyaga ha may yiraahdo aniga ee kaadmi abdiyo aniga qabojiyaha wad baa la yiraahdaa inaan odayaashi ma jeerteen kula raadiyo yiraahdo ruuxu de waa caarkeeniyad meesha laga qaado waana wadaa wad baan u leeyahay laakiin inaad arday inaan faragaliyo oo Umar Maxamuud uu unsaday oo dehdi ilaahay ku idmahayo waxa weey isku dhiiqaystay oo magaranaysa inaa ilaahay war maxaad u dhiiqaysateen oo u unsateen de inaad eray waa dareemi kartaa caruurta yar yarna aan caruur hartiya gaalana ma qaadan karto ku daaro ha walaga taruurta de walaga wariya ilaahay yaqaan ero min ma ku sheega marka ana hayaadi bay Cabdul Mahdi ahad degdegnaadi fad fujooj ii kaadi ma haasal gunday dadka aan ka meheli soo hadlayaan maya laba nimo durbaanta weey nimba hadlay dhig kara ogaano kadibna rakalo daarada hoosooda fadhiyo imaanaya er Aisha ahad degdegin wareede en arinta caruurta daahiru madama aad Europe joogtid lawyer rock ma loo qaban kara qaab noocii lagu soo celin kara caruurta gabadhan waa gabadh aad u daayar arurta sii loo dhaayay arurta hooyo waa loo qabtay shaqadeena waa socotaa laakiin qodobka waxa ka dhashan gabadhan fagaaraha lagu caayay ee la yiri cunugaani kaama dhigabada kaama dhalin ee la ilhaaneystay marka hore gaalada loo dhiibay ilmahedi ka hadla saanu iyo iragan gradiyada imi Cabdi madaxweynihi oo uliba ah madaxweynihi waxaan qabaa gabadhiin halkan la soo saaro kaamirada ay furatay waxa ceeb nagu ah gabadhiin taan halkaas kaamira furay inaan meeshan lagu wada hadlo qolkii mi Cabdi gabadhan aan ka haysano halka halala aado arintaas gabadhan dhur jirbe meeshan timid arintada waxba waa loo qabo waaye gab badan iyo dhibaato badan baa soo gaaray heer waxa la gaaray xataa ninkii ilmaha ka dhalay oo halkaas uu gabadhii social media u mariyo inuu soo shaqo kula hayn arintaasna maxkamada inaan kala tagno oo qol hartiye ah maana qolkii boqorka daaro joogta gabadha boqorkii boqorkii joogta oo ka boqorkii boqorkii daarood boqorkii joogta gabadhii boqorkii ma jeerteen ah baa tahay oo ogahay gabadhii arinta halinno gabadhii arinta boqor kontan halaad baa naga rabaa hal barbal isdaayro maya horta marka waxaan rabaa arintan qabooji iyo ninkii leeyahay mi Cabdi inay go'aan ka gaaraan oo ay ka hadlaan arintaasna maadaama anagu meesha aan joogno daahiro oo boqorkii ah wax yar inaad bal ragaas aan u deyno go'aanka ay yiraahdaan gabadhaas hadalkay tiraa maqleysiin waril maadar riyaal waxba hadaan ii qabanin kaamera yaana furan halka la soo fariisin marka mi Cabdi mood ka soo bax iyo qabojiye gabadhan arinteeda waxa loo baahay adigu yaa tahay Cabdi riyaal adigu yaa tahay waa mariyaxaan ee hadaba anaga laab jeex nala soo doorin adigu hadaa wax qabanaysa u qabo xagga anagu marka mareeraa miyaan faragelina wariye waa hooyna Cabdi Suleiman gabadhan inaad eerteen weeye heerka ma jeerteena ha loo cidiro
المادرين أن للرادن رياش يوحد لا نسمع حكوس مياء كمان هذا يهان تركض وتعمل حكوس مياء إن هرتي محمد هرتي حديث عدي محمد هرتي وقبل عداد إكويسي وإن سعيد هرتي كهشة حد يانو هاي ده أرن كنا نقول مالا نقصد نقول مالا يعني هو عطيني سؤال حيا كور مالا أي تكتي مال استكتي ويسي قفك وارا واركس أمير قبا نقن قصد جاي قبل هذا حاجة أبو كسر ولا حاجة أدر بيعدة هذا هو عاونة بالبانتي مدبات كسر الريح لي واحد حاجات كسر الرسر إن كان كود على يقافو نقص أرن عموي وأرن لو ذوقي يا أوكي سوق سوق ما يسوق سوق ما يلا مين مر صلاة صديق دوش أنا قصدي هل مر ما يسيس هل مر ما يسيس شيء أنا هلا ندوني ولا الكوري سوق هلا واحد أنا يبيحيان نمكن هرتني ما الله بيحيو أول سنجري يدو البهانة يدش يشل يكسي قبة أي مادن أو واحد يسميه مكيرتين لقد حمل لجوء سميه قف كقول كقادم لجوء جستي المهر لجوء إنكري في دواش لقعد دوبي واحد يقعد حرام مكتدي إن صار الله برا بيحيان البهانة أنت يسير جوجل ها وأكن ويكون مقليان مركب واحد ربع إنسان لقاه وحرو قبوا جهود واحد ربع بول بان صوت طوريا عايسير مكتدي إلا بحية ما تهاي مسماح وليه كنا قف ها أتوم أتوم كم حد بمد ما يسوق سوق سوق أنا بايه حتى عايسير قصر قط عبت هدي قل كقال المول اللي هو عاي الله وش يعني كلا حتى الماء أولين كل إنكري هدي تها قصر كتابته هدي عم بينك شيئين إنه أويت تابته شعبه قل كقدي اللي هو إلهان استقال المول قل كيسة قصر كتابته هذا اللي هو إلها ريسنا ويتابتا شعبك يا هاي فيري فيري إله بقى اللي كنا هاري فيري مرقاتي أش بل فيري يكون يافر بقول أغف وإن إن الله ورادع كل شب بقول أغف عرك قبل نبكي لوجست قبل جيه هو أوكي أوكي سوى لبكو أغف لبكو يبقول أغف لبكو يبقول أغف مريسا بل دي باتسين لوجست أنا وضعك عدالة ده هي بقى ماشي بقى بدنوتو قبل لما كنت هاي مجرتين هدي قبل أن قتل أخي قبل قتل عضا الله قاضية هدي مجرتين دي بلقوا علنا أيو قبل أن كيس كذا أطبع الله قاضية مش ديمقراطية دوي مش ديمقراطية دوي واربح جبني تالي السلام عليكم وحي نكوها إني قدوفار كي يا فاريسي لكن باشو هدي تكتد يعني يتابط كات كدكتان مقاحيدي كرام بنا نوسي توصو فريسانا يا أقافو نيو مدقي سهطرة دينا هدي رمضا ما ياهنا دو إنا هذا المرة مياه. تبعد عاون أقول لك فنان سيا. وإيه كذي إنا عاون لو هذا بدي سنة سهوس بقور ما تشرتين ولا لا. نك عاين ونن ما تشرتين. أنا أقول حق مريجين إنا نروح قال لما تشرتين. الماء السكري أو إسقورسري أو إس وحوي بانسري شقق مريجين. هدي الماء ده هذا ما تشرتين إن لا يجين. أرن كاسا سكر ناس يعيد أو صور دقاقة وأنا جرب تاجنا. لكن هذا قلنا ما أرن كرت داير. وإنا بحسن مكتوب ذيو. قبضنا هلا بحيو. قبضنا إنا نركب له كلام الحيان. أنا جاي هنا ذكر إنه ما تحجلي كرندي، مين على خصب يا، يا بمحاشر معنا، نيو أرن كم الله ينسيك هلا إلى عليو شرفت الله ينسيك يو حوي هلا إلى عليو يو حوي يسيا صدم كده فارك كدنا، كبرنا هدين المشرتي أنا وبان دوا كان هنا ذكر وعدي يسوي وافد يا يجلوري واركبه. ما سنت يا أنت لما أنت وأنا سلامي أنت كنت شو تين دوس شو تلا، أرتا إن دايرو. een waxaan cusub iyo horta wado cusub hadda aad wadid adigu gabar abdi isa magteed baan raadinayaa social media inaga tiraadi gabar abdi isa oo umar maxamuud oo majirteena anoo reer maxamuud oo sacada magteed ii rabaa ayaa harta ka raadinaya waa waji cusub oo aad bilowday fool xumada gabdhaha iyo waxa ay baa horta raadinaysaa taas talajeeda helaysaa hadii la hayo dayro way wax kala meesha tan uma aad wadid gabadhan maxkamada qotada waa kama mamnuuc order order أرنتاسي waxay ila tahay kullay waad account adab ah oo gabdhaha ilmaadeerada ay kula joogay meesha aad u fureysid weey in gabdho
انت لا سو قادو هلكان لا سو سارو معناها وخي لا دون لي اهدو وا كاله حد وا ديلو وي قاوانت هي واساس ادو ادو فاليس هورتا وا كو كو وا ارين اني اديق تلي دي وخيلت هي ودو انو فرانتي وي كو نملكنا دارادو ما سارو baan maqlayaa kuwala wiliya baqorka ma jeertaan baa tahay wiliya adigu baqor baa tahay wiliya adigu wadaasaan baa tahay kuwala baan maqayaa meesha saaran oo wax daran iyo wax sheeganaya ma qaan daran sheeganaya kulli nima yahow anigu waxaan hadaad idinku rabtaan marka la skiino account-ka uu daahir furanayo oo raadinayo inaa furtaan gabadhaan dinta waxba idin kaga baahna waxyaalaha jiraad anigu qolka kan xaliyada aan dhacda aan dhaw kaga hadli mayo daarad ba gabdhahoodu sidaan yihiin ama sidaan yihiin oran mayo maray baatiin bulbaan taatiin ugaadeen baatiin idil baldeedii meeshan iyo public iyo private ba intana gabdhuhu waa joogaan waxa aad farabaxsiga u tihiin waxaanu aruurinayna waxaanu sameynayaa ayaa wax idinka baaday wallahi iyo billahi iyo tallahi 22 gaadheeda united states of america nool oo hantiilayaal ilaahay wax siiyay inna waxa uu baahan tuubada marka aad raadinaysaan oo aad wadaan dar ala sow tiisu nimba waxa leeyahay hebel baa ku caayay awal bucul baan ahayn buu Cabdi Ciise Saad Ciilka ay qabaan iyo waxa ay tirsanayeen ogna waxaana baan sameeyaa laakiin dadkeena daaradu kuwa ilma adeerradeena oo anagu aanu sharaftooda cidigooda ilaalinayno account xunaha u furina hawshaana idin ma taalo gabar Cabdi Ciise aan idinka martay idin ma aha laan dheere dalka fadhida weeye waxay xanaaq iyo caro iyo ina adeerkeed ilmaha ka dhalay fidi ma aha Maxamuud Salaaban ma aha Cumar Maxamuud waa Isxaaq Cumar weeye ina adeerkeed ilmaha ka dhalay wixii ay ka wada hadlayaan waxay soconayaan iyo waxay ay soconayaan bal ninka maanta oranaya gabar buu caayaa waa kee intina meesha fadhida bardhog bardhog baa dawoodaan gabdhaha ilmaha adeerradina ka dhacdaan dalka Soomaaliga ku jooga waa kuusa gabagabeenayay wiilasha ilmaha adeerradeedo hoos jooga inta waxaad ku hadlaysaan maqlaan in ay ceeb iyo foolxumo ka hadlaan baa doonaysaan nimayo nimankeena daaradu ninkaa wixii idin kala dhexeeya iyo wixii idin ka sameynaysaan iyo waxa aad ku sameynaysaan iyo daraysada aad siinaysaan magaciina ku siiyo idinkaas kale laakiin gabadhaan iyo hawsheeda faraha ka qaada waa nimankeena daaradu way way bismillaah arrahmaan arrahiim niyo hana xasan soo dhawow waxaan ka hadlayna waqtu baraa iyo siyaasad iyo maaha wax siriyoosa oo jira oo gabar Soomaaliyeed ku dhacay weeye dhibaato taagan oo wax ka qabashadeedii ay beesha majeertay gabtay oo Cabdi Ciise gabtay weeye gabadhaasu anigu ayada ii timid haddana ayada afkeeda ku hadli doonto waxay igu tiri daahir walaaltol waan waayay Cabdi Ciise ii heli waan waayay Cumar Maxamuud ii heli waan waayay Maxamuud Salaaban ii heli waan waayay majeertayn ii heli waan waayay walaalow waxaan ka rabaa inaad ii heliso magtaydii baan u baahanahay dhiigaygii baa la galay magacyo xun baa laigu yeeray ilmihii laga dhalay baa laigu inkiray nolosheedii mataqaan la burburiyey ilmihiigii baa gaal loo gacan geliyey meel cillaa baan taaganahay daahirow tol adan ka hayaa inaad adeerow sidii Soomaaliyeed baa tahay ii heli bay igu tiri waxaan kugu heliyaa wixii tiri magtaydii kontanka ahayd kontiga halade magtiid ahayd halay iga qaadaar ma jirteen waxa ay ila Cabdi Ciise ka warran waxa ay tiri Cabdi Ciise qofa oo maanta aan miisada dan heli karo layguma dhiirade reemahad inay qol laga soo furtaan oo leeydaha gabadhan aan ka ma dhalin wiilkan ana ka dhalay waxa ay tiri waa loo dhiman laha waa loo hoogi laha waxa ay tiri tol ma haysto Cabdi Ciise waxa ay qabta ma haysto marka waxaan ka codsanay Caayisha yar ma waxaan tubaraacba mise ada ii timid oo i tiri i caawi onku caawiri caashadu ilaa ka baqayst aan hadli kara daahira ha horti mid baan ii sheegayaa marka dadkan way hadleen waxay doonaan bay ku hadlin waa dhageysanay daahiro daahiro waxaan loo dhihin ma jeerteen isfuulay oo ilma iska dhalay anaga waxba naga ma gelin waxaas anigu khalad baa u arkaa ma jeerteenku haddii aniga iga soo garbixi waayaan dee harti baa jooga waxa jooga ogaadeen balaayo dhan baa joogta dee D5 kala sheego anigu ma garanay dee wuxuu qabtay wuxuu ka shaqeeyo ma fahmaysaa aniga niman baa qol iga soo furtay dhilla wayaan bay yiraahdeen hanad wuu joogiday waxba lama oran cid ka hadashana ma jirto arintaydana waa la daboolay afka lay qabtay waa la aamusiyey naagihiina way soo farbaxsanayaan ragina qolal bay iga soo furanayaan cid ka hadashana ma jirto dee walaal aniga xaal iyo xumeen baa uga baahanahay reer mahad haddii Cabdi Ciise wax ku tooran yihiin ay wax qabtaana lacagay leeyihiin iyo waxaas aniga waxba igama galin lacag ka baahanahay I don't care qof kale
لعان كجاي سنايو ما أنت برجولاني جاي سو حبيبي مقرن عد أنا جا وحقيقة قبتي عد وح كتريتونا أرنتي إذا مشرتو نينك عد ما أنت وأجيها مالا أقول لي حذي مالا أقول لي عي قف إيجا قبتها دو إيجا أجيها ده وهيركا بمجارين ما أنت أنا عد إيجا قبتها مالا دتك لعك تلات كشي كان سنا ولا لأن وحبيبي مقرن عبد عيسون ولا الوح محاراني هذا ذي قصو قرصار سنا نقصو مالي بأرنتي دوسو بندقي ولا دارد ولا هبل كلا مركا وح إيجا قبوا وين أنا جي عاين ولا لا كوي مدايرو هذي توبرع كريجيان وحبيق مقرن أرنتان للي هاي دل ويان بوير داهر ما أرن إن عليركي ما هد بايري قالد بانا مرقاتي كأهاي وقولك كاني دل ويان مركي للها نينك كاني ولا لوحوها قالد مولي نينك داين وحوها كي أنا جي دل المها إيقا دل ما فانتي المها إيقا أبوهد بو أبوهي وحاكو هلاي قبر إذن داهي ما دل نويل كان أنا دل ويل باينا قد حيا نينك كو هلاي كاس بو أهدو داهر ما انت أنا انتو صوركي سوقات أودهانا أنا داهي ياس كو سعودي إن عليركي بايري لغمانا هدلين دي فايف كولا لمحو كشقيا محو كبتا يوسو شقيا يوسو احترادي محاس دي فايف دي فايف ويا او دهيا مركان لبنا هاي سوب تاني اذي مروحي ومحيطا عالنكا او قابنا دي فايف او اللي يا دوتكو عايو هدان وحبا اللي يقو قابنين مركي دباتي يسطو اذر نينك ايقا سو قرسار عانيقا مچيرتين مچيرتين يبخ بخ ميشا او مفريو هدي كلا سوا ما عارين تايد افكي نحيد لولا لدكتا دي حاميش قابنا يسان والله وفريد عد كروي والله قابن ارتا دايرو من دخل ياي فيري هرتا وحا لبويل أنيقا إيه خالد ملا أما أنيقا إيه معناها مهدي عيرو أما أنيقا إيه ويل رير مهلا وحا أنو كوة هلا إنو كان محمد عمر بان ويانين إسكتا عمر حمود كلا وح بابلك إيه قبل نتن إيه هاوش هذا إيه بروغرام كذا وح سوشيال ميديا تتغل وش تماعها haddaan wax ka wada qaybsanayno hadaan isdilayno hadaan xaalayno hadii waxaan dhaxmarayaan xaal dhaqan baan leenahay anagu dhaqan iyo qolkaaga dad ku shidaysaa cala soo gabadhan oo adu aragtid qurux wax kale aad sameeyaysid hor u socod waad ka garowday marka aad tiban haysta baran arfa joogan soo qabanaya gabadhan iyo hawsheeda waxa ka badan tiktok reer maxamed oo dhan iyo walaal ka badan ba joogan ku iriya maxay u qabteen ifaasi maxay u qabanayaan warsaliin jaan daga dafa like you to ya da warsaliya warsaliin jaan waran warsaliin وحبال داش يتلا كبر يلا عيان هاي السنة يفعل مرة إيه هل كان شعبك ومغلاي وحد بلن قادة هل وحبالك وقدر سنة يا بليس وحان روا مركو حوقان الظاهر اوهي سيد ولا اللي محان رير مهدك ولا اللي يقق بمويدي مهدك انيقا ننك إلماها يقال للاي مركو للا يقوت المامي سوابتا اولا هل دويدي محيطة حوقان الظاهر اوهي سيد دو ارادا وحداد ننتاين عذيرك يا عر إقعلي واكاسي خالد با كورتاغان وحا كورتاغان مغيس و خن كولاي ولاشا وا ديلو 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 دشويان وحنا كما قبن كرتيد ما حد داهي كرتا مركا اورادو اسدوق ديابير انا كو داهي قد انت قوتي اسدوق انا هلدين باكو يري شراب دايرو دايرو عيون كشيه هنري هنري كوم يا لابير اما فعل اتصو اي علي نينكا كوي يا ديك الام عاش عاش ام ولاشا وا نبدا لي ما كول وا اويا فعل اتصي سوك سوك حاكم جوابي سيفاسي والله والله حنيا قبا داين لو خري والله
war adiga gabadhan imi gawaakaas gabadhu nim gabadhu guraysay xata ma hayse waxbaan haysana ya abdi isa hada qabiil diyo barag aynina hada wax hada bal masuulida wala shirki cadaalada fadhiya ninka ugu lajeesan ee hoggaamiyaha guud ee ruuxiga ah ayaa fadhiya qawjiyood madaxweynihi hartiba fadhiya mi abdi ahna madaxweynaha dulbaante dibka ku gaaray iyo intuu leeg yahay halkaan ka sheego aisho adeer daahir oo maamulaynay qof indoola ama qof dhagaha la oo social media ku jiro waxay ga arkin inuu jiro koode way dadkan way arkeen wax kasto dhacaya de qaalid mulana way arkayeen qolkooda soo furtay ninku ii soo farisay wax kasto leeyu sameeyay wixii aan ka hadlay kale way u jeedeen maalin kastana ina qayliya aniga wax dano ugu jirtana malahan de ayagu maxay ka leeyihiin waxaan ay arkeen oo kaar ma soo wax u dhaceen anuu safar baan jiray dan dib u soo laabtay kiiskaaga waan maqlay in lagu aflagaadeeyay oo laga soo furtay ninka Khadiija Mulla awalba qof jira ma ahayne dumarku xisaabsanaa marka ninkaasi ficiltan iyo malaha kooniski waa halkaa la galay marka bal say wax u jiraan bal noo war maxkamad yaa joogtaa maanta ka faa'iiso kaamil furcaysha dadka la hadal serious daarood oo la hadal maato odayaashu waa inaad joogtaa arintan wax sahlan ma dhibka ku gaaray arin adag wey huma raajkii samaynaysa maahiro mid baa kuu sheegay abo fiiri haddaa kaamiradu furto oo ku soo celceliyay maxay ii qaban karaan su'aashaas ii weydii aya waxaba mawaalintaadii ragga maqaawirta dhameed wey maqaawirta dhameed wey kaamirada furo haddii maqaawirta dhameed waxba ka qaban weyno tiktok daarood waa iskaga baxaya haddana maxay ahayday daarood meeshii weliba gaar ahaan beesha aad ka soo jeedin ee faca weyn ee beesha majarteen ninkaa daahiraa kiiskooda la wareegay boqor isagaa u ah caleema saarkuna sabtiduu dhacaya haddii kiiska cayshe waxba laga qaban waayey oo waxba laga qaban waayey daarood oo gabadhaas aad maxay ahayday xaqeeda iyo xuquuqdeeda iyo waxaydu ku leedahay aad banaankaas soo dhigi weydaan tiktok toos baad uga qaxaysiin ceeloobaysiin gabadhaas miskiinta ee duruufaysan ee dhibka lasoo gaadhsiiyey haddana dhibka loogu daray waa in daarood uu si weyn kiiskeeda u guda galaa gaar ahaan waxaan la hadlayaa beesha majeerteen madaxweynaha uu ahay iyo beelaha harti waxaan leeyahay war gabadhaha loo kaco haddii majeerteen uu gabadhaas godob ka galay ee tolkeed harti baa joogay iyo tolkeed daarood weyne soomaali daahir cali soo waa shaqsi soomaaliyeed wey soomaalinimo wax ugu qabanay waxaydaan u qaban buu qabtay waana sababta keentay inaanu boqor ka dhigno oo aanu sandaladii guud ee daarood aanu isaga u xilsaarno halka kuwii dad u xigay ay maalin walba daasado wataan oo toogsi raadinayaan oo gabdhihii xagga wax u qaban lahaayo iyagii jabcado wataan oo baaldiya wataan oo ay toogsanayaan cayshay soo dhowna adeer kuna soco okay waa dhowahay wallaahi bilaa ma ogi I don't know waa furtay kaamirada wejigayga waa kana koley uma malaynay wejiga inay wax iiga dhigan yihiin amba shaabad qaldanay wejigayga saaranta hadaa furtay adii kale mar walba cayshadii la yaqaanay baa ahay waxa dhacayna waa loo wada jeedaa kolaani haddeer tambeenidii ma sheegay doodna ma qabin waxna ma qabin because waxa arkay inaan cidna wax ka qabanaynin arintayda normal ka dhigteen ee dadkiiga soo wada horjeesteen ilaahay baa aniga u bandhigtay ma fahantay haddaa idinku wax ka qaban ka dhaana dee waxa ahay gabar la dulmiyey